waa maxay fanaanadaad xiran tahay kooxda qaran ma taageertaa kooxda qaran may waa u dheela waa u dheeshaa number ka uga dheeshaan number khuu khuu maxaa waa number ka uga dheeshaa khuu maxaa waa baaskiilka wataa garoonka dhexdiisa iyo maxaa ka wataa sheekada maxaa hadda waa isku soo qaatay inaa ka qaatay haa waa isku leenaysaa haa kaambida labada soo galaysaa haa waxaad noqonaysaa markaa cunugii ugu da'da yaraa ee u ciyaara qaran haa mustaqbalkana kooxda horta waxaan maqalay inaad chelsea taageerto maxaa ka jira chelsea wax ma arsenal yaa taageysaa city ahaa yani city sawta fanaanta ka shaqta waa fanaanta chelsea waa city ma jirta wala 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 city ma jiri karto wala yaa la qulqul ma arsenal say arsenal right if you root like to go so bisa khasaale orkare